أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسو دوادة ورقة صباح نمي أعلن سيدة ميديا وا صباح نمان تلادة أخوضبا حساسي أي نوصل صعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أف هايين كبيلها أو دياشا هوية أو قرال حساسي أكا قري بيشا شناد إسلام مركاسين الشيغي إن مركاني بلوين تهوية أي بيكسان دونتو بيشا شناد إسلام مركاسين أو دول مبادن كوهيسا بلوين تهوية بيشا هوية أو أي كسير دمانيسا دول قاد كي أيو هيسي بيشا شناد أو سيطوس أي إيا سيداد بمبا ودبات تيسا جريتانك بيشا هوية غرب استاغي أي بيشا هوية غرب استاغين بيشا شناد وحي بيشا شناد أغو أبال قدين بيشا هوية إن أي كشاقيان دبات تينتا إيا حقر دامدا بلوين تهوية محال لقودبون بلوين تهوية سي اي جواب عد اوغا بحيان لقان حمد صدن كسانو جرستي اي بيش الشناد اي كوهايان ما دام كالتالية مدحوين محمد عبدالله فرماجو اي قبي اهام بقرب صوصيين اسلامركا سينا اوغوه الرئيو فهد ياسين حاج داهر او ادو حسوقي بلوين تهوية كلما اي اسحق ورئيس مدى السعودي كدب كلما راس او اي دحمرين بلشوين تهوية ee kala ah siyaasiinta odayaasha dhaqanka saraakiisha ganacsatada culimada u diinka aqoonyahanada dhalinyarada haweenka iyo bulshada qaybaha kala duwan ayaa waxa si daahfuran loogu lafa guray sidii wanaagsaneed ee loogu heeliyay beesha shanaad muddadii 30 sano ahayd ee dalkeenu ku jiray burburka iyo soo kabashada dawladnimada heelka ay beelweynta hawiye u heelisay beesha shanaad waxay ahayd mid mug iyo miisaan baleh aadna uga soo dhex muuqday hanaankii wax qaybsiga ee fagaaraha siyaasada بيش الشناد وحا لوغو هي ليي سي حقر لآن اهي إيادو لغا دفاعي وح والبا او وح قدي بيا نفتو ده عرديقو ده إيا مالكو ده بوحا كالي او اي بيش هوية حوقي ده إسوكو جيسي سيدي اي بيش الشناد وحي ليهيد حقوق دو ده وحا مرق مدون تا اهي إن صومالي بدن اي خابين إن آن لو باهنين إن بيش الشناد لسيو حقوق ده اي كلها ايين سامي قيبسيغ صومالي ده دهده ده takorki sami qaybsi ee lagu la kacay beesha shanaad waxa gaashaanka u daruuray oo is hortaagay beelweynta hawiyeed 30 sano ahne dushooda ku difaacayay mar walba waxay beesha shanaad ka shaqeynayeen dhisida wax walba oo majaxabinaya jiritaanka beelweynta hawiyeed marka laga soo qaado siyaasada dhaqanka amniga dhaqaalaha iyo daris wanaaga iyo wixii la mid ahi waxa hubaal ahi oo aan qarsoonayn dhaqan xumida 30 sano jirsatay ee ay beesha shanaad kula kacayeen masaliixda beelweynta hawiye beesha hawiyana waxay si midaysan isugu waafaqeen sidii gacan adag loogu qaban lahaa dulmiga iyo daandaansiga beesha shanaad afhayeenka odayaasha hawiye waxa uu yiri waxaan idin soo gudbinaynaa kooxaha abaabulan una dhisan curyaaminta danaha hawiye waxa si daahfuran idinku sharaxi doonaa dhagar qabayaasha beesha shanaad oo ugu horeeyo dhagar qabe faad yaasiin xaaji daahir waxa uu qoraalkiisa ku yiri kow dhagar qabe amiin caamir waa dhagar qabaha koowaad ee beelweynta hawiye laba injineer axmed abu kar milkilaha telefishinka universal saddex liban maxamed cumar dalxa oo inta badan marmar la safta madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo inta badanna ku dhex jira beelweynta hawiye afar cabdiqaadir maxamed cabdiqaadir shan xildhibaan khadiija maxamed diiriye lix xildhibaan cabdiweli sheekh ibraahim muudey todoba dilaaga qosla faad yaasiin xaaji daahir sideed jeneraal sheegow axmed cali afhayeenka ayaa sideeddaasi qofood sheegay afhayeenka oo sii hadlaya ayaa yidhi lambar kowna ka bilaabay dilaaga qosla fahad yaasiin xaaji daahir ninkani waa maskaxda ka dambaysay ciribtirka beelweynta hawiye wuxuu dhaqaale maaliyadeed ka soo qaatay dowladda qatar wuxuuna waqtigiisa inta badan geliyey sidii uu u baabi'in lahaa jiritaanka beelweynta hawiye dilaaga qosla fahad yaasiin xaaji daahir wuxuu si joogto ahi u dilaa una sumcad tiraa siyaasiinta beelweynta hawiye saraakiisha aqoonyahanada ganacsatada culimada u diinka dhalinyarada haweenka carruurta iyo wixii la mid ahi waa nin mar walba boog joogta ahi ku haya hantida hawiye isagoo ganacsatada hawiye u yeera kana qaata malaayiin doolar ninkii ka dhaga adeega bixinta lacagaha baadda ahi ee uu dilaa sare fahad yaasiin ka dalbadayna wuxuu uga hanjabaa inuu dilayo markii ay taladu halkaasi gaartana ganacsatada hawiye way iska bixiyaan baada dilaa fahad yaasiin xaaji daahir wuxuuna soo adeegsadaa ururka al-shabaab kadibna ururka al-shabaab ayaa sheegta in ay halkaasi ku dileen ganacsade sargaal ama siyaasi waxaana hubaal ahay inuu fahad yaasiin dilay ganacsato badan oo beelweynta hawiye ah ninkani wuxuu dagaalo dhiig badani ku daatay ka abaabulay deegaanada beelweynta hawiye isagoo ku bixiyey dhaqaale badan sidii uu u dili lahaa una barakicin lahaa
بری مگید ده هویه دلایل قصلا فهد یاسین حاج داهی و حو قرحی یه دلال قرشی سنکفولیا دیگران ده هویه و دگو میشه او دیبات ده او بدن کجیستی دگر قب دلایل قصلا فهد یاسین حاج داهر و عاصم دومت سومالیه در مقدسه او کو حسوقی کمانان قفود کنن دعوای کمانان کله و حانا کبر برتی هنتیگاری سه ملاین دلار نینکنی و آبها اگه حسد سومالیه دگر آهن بیشه هویه نوحی نف ایمال با کو بحین دونتا سیدی ای او مرسین لحید میشی او مرسیی شعب هویه ایمان تا قبورها کجرا ای او سگو سببتا او اها دیمشدودا ایو یری خوراگا او اه افحیین کا او دیاشت نقن کا بیلوین تا هویه سیکستبها احاته ومد سومالیه داد ای او اگیهین این فهد یاسین حاج داهر او سبب او یهی بقلال ای بقلال کا قفود ee maalin kasta ku dhimanaya ama lagu qarxinaya gudaha magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee waa milkiilaha dawladda federaalka Soomaaliya waa gacanta midig ee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel kasta oo lagu duulo asiga ayaa ka dambeeya amaba gadaalka maamula fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media xog aasaasi ah golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka badbaaday shir qol loo dhigay Raisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo digniin iyo hanjabaad isku daray guddiga doorashooyinka qaranka madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo farta looga yeeray dalkaasi qadar isla markaasina malaayiin dollar soo qaadanaya si oo marka lagu soo laabto dalka xukunka aan ku horeeyay kulan maanta mar kale ay ku yeesheen Muqdisho xubnaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayay ugu hadleen xaaladda doorashada iyo waxa iska bedelay mowqifkooda waxay sheegeen dhinacyada kulmay inaysan raali ka ahayn in doorashada golaha shacabka sida loo wajahayo kuraastaasi isla markaasina ay marnaba aqbali doonin maanta mar ayaa waxaa soo baxay in xildhibaan Saadam Cali oo xisbiga mucaaradka wadajir ka socday uu ku soo baxay kursiga doorashadiisu ka dhacday magaalada Baydhabo taas oo dad badan ay u arkeen intani lagu kala dilayo musharaxiinta mucaaradka hase ahaatee afhayeenka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle oo saxaafadda Galata la hadlay ayaa sheegay in wali ay diidan yihiin nidaamka doorashada sida ay wax u socdaan jawaabta xisbiga wadajir ee arrinta Saadad Cali oo u arkaan ayaa la sugayaa iyadoo inta badan loo hambalyo dirijiray xildhibaanada ka soo baxa ee kursiga ku guuleysta kulanka maanta xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ku yeesheen mar kale magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka Jasiira waxaa ku sugnaa guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Sharif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud hogaamiyaha wadajir عبد الرحمن عبد الشكور ورسام الشريف حسن شيخ آدن عبد الكريم حسين قوليت إيا حبنا كالي أو كاترسان سيكا سواها آتي رئيس الوزاري هوري دالك حسن علي خيري أيا دالك كم مقاني سلام مركان اللي مؤغا غورت أوصو لابن دونو سيكا سواها آتي شرقول عروس أي كبت بادين dina akale raisul wasaare maxamed xuseen roble oo aanan iyo digniin isugu daray guddiga doorashooyinka federaalka soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada isla markaana sheegay cidii musuqmaasuq sameysa in ay hore u qaadanayaan warqadooda casiladaahi raisul wasaare roble ayaa si adag ula hadlay guddiga doorashada kadib kulan fogaan arag ahay oo la qaatay kuwa heer federaal iyo heer maamul goboleed roble ayaa isagoo xanaaqsan guddiyada faray in ay si hufan oo cadaalad ah u maamulaan doorashada iyo xalinta murannada ka dhashay si waafaqsan habraacyada lagu heshiiyay oo cadeynaya cid walba kaalinteeda doorashada raisul wasaare roble ayaa dhanka kale sheegay in madaxda dowlad goboleedyada aysan door ku lahayn xulista ergooyinka isagoo digniin kama dambeys ahay siiyay guddiyada doorashada waxaana uu tilmaamay in shaqada uu ka ceyrin doono madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wax dowr ay kuma lahan xulista ergooyinka guddiyada waxaan idin siinayaa digniintii ugu dambeysay qofkii hadda kadib qofka daba hadla warqadiisa horey ha u sii qaato dikreeto xafiiska raisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay xukuumaddayda musuqmaasuq uma dulqaadanayso ayuu yidhi hadalka roble ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiin badan loo diiday inay si hufan uga tartamaan doorashada golaha shacabka iyagoo maray dhammaan habraacyadii kala duwanaa raisul wasaare roble ayaa u muuqday inay gaareen cabashooyin badan oo uga imaanaya doorashada isla markaasina boobka ku socda uu noqday mid meel kasta gaaray si kastaba ha ahaatee digniinta uu sheegay afka miya mise waa uu ka dhabayn doonaa dhinaca kale madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa safar dibadeed oo aan horey loo sii shaacin maanta ugu baxay magaalada dooxa ee dalkaasi qadar farmaajo ayaa waxaa safarka ku weheliyey marwadiisa koowaad saynab cabdi macalin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane cabdisaciim muuse cali wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xamse siciid xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed cabdiqani siciid carab sida ay sheegeen madaxdooyada safarkani waxa uu qaadan doonaa laba maalmood
qoraalka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dawladda qatar sheikh tamim bin xamed al thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dawladda soomaaliya iyo qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga safarka farmaajo ee qatar ayaa imaanaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay boobka doorashada kuraasta golaha shacabka oo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay dawladda qatar waa dalka ugu weyn ee taageerta farmaajo mana cadda haddii booqashada ay sidoo kale qayb ka tahay arrimo siyaasadeed marka laga reebo ujeedka ay shaacisay filo soomaaliya si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in farmaajo uu safarkii ugu dambeeyey ku aadaya dalkaasi qatar lacagihiina uu hore usoo qaadanayo si uu mar kale xukunka dalka ugu soo laabto hase ahaatee malaayiin dollar ayuu iminka ka doontay dalka qatar oo weligeedba taageeraysay kursi jacaylka filo soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka